السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضيا شيء دقيم هي قاية هلا وكسر وهذا برنامج كيف قبل شذا أو قبرتين صافتي في مالك استوى أحد ساعات كل كي تيجي تبدأ في نمو برنامج كي نوحين كوه قد تسالي نار ما فر بدن أو برشة سامية كان مانتو سديكي هري أو كحن وبدأ يهاي أو رنتي وحوي أن مدي دوما تتابن دوانا بقف كي دمير لبا دمقي دوانا دلكو وحوي أن دل مدوين كيو دنبيي بوقتية دي دولتي يو دنبيسي سوماليا دا كل كاردسناي دقال كي اي كو قاد اي كو بربوري تاسن واحد داليسي ان مركي دب لو سو نقضو دروف لوغو سو نقضي دالكا اي دروفيه رونتي اي ادكادين بلوغي اي نقطي دادكا انتو دا بدن اي نقضان اي سكو جيران داد نافا قاركود او دقالا دب وحيو لوبي اي داد داوع حوغي سو قادو حقا مسكح دا maanta barnaamijkeena wuxuu ka hadlayaa dhaawaca maskaxda soo gala aan badhimirka looga yaqaan afka Soomaaliga dad badan inkastoo aanan hayn ihsaayaat amba adad go'aan hadda idin tilmaamo haddana waxa idin marqaatiya gidaar walba iyo wado walba iyo guri guriyaha qaarkood iyo dhakhaatiirta isbitaalada qaarkood inta dad maskaxda wax ka qaba ku jira xanuunada maskaxda dadka ku dhaca inagu kii ay noqonaba waa waanay haya buufis waa ku dhacay ayay dadku labadaas ay ka yaqaanano yidhaahdaan balse waxa weeyaan xanuuno farabadan magacyo farabadan kala leh marka dadka dakaatirta cilmiga una ay ka hadlayaan xanuun maskaxeedka oo kala qayb badan yahay waanu kala fudud yahay waanu kala culus yahay kuwan inuu naqaano inagu buufiska iyo muxuu ahaa dadka soomaalida ay yidhaahdaan mid walba buufis baa ku dhacay buufiskaas laftiisa ayaa sii kala duwan oo u kala baahan dawooyin qaarba waxba u baahnayn nolosha wax yar laga bedel u baahan qaarna waa qaar dawooyin joogta u baahan laakiin qofku markuu leeyahay itaalku lagu eegaayo ambacid dadar yaraysa ay jirto unbaa tiro lagu ogaan karayaa waxa kale oo aynaan xuhaa jirta wadankeena waxaa lagu cunaa jaad aad u fara badan haddii aan wax kalena sii raacsanayn taasina waxay keentay iyada qudhadeedu dhaawac maskaxeed oo maskaxda dadka ka gaadha oo iyada qudhadeedu waxay ku lug leedahay qofkii isagoo gaajoonaya kolkuu jaads ku daldalo waa aragteen isagoon qadaynin inay dadku ragga qaar jaad sitaan taasina waxay keentay inay qudhoodu isla hadlaanba maskaxda ay maarata xanuun ka gaadho waxa kale oo jira oo inuuha aad u fara badan runtii oo aad moodaa inay noqotayba shaqo cusub inugu soo biirtay suuq xaamiyana haysata waxyaabaan la yidhaahdo cilaajka oo aynaan hore loo aqoon berri hore dumarka lagu yaray dacadayn jiray loo odhan jiray saar iyo waraadey sheega laakiin saar iyo waraadeed waaba ka kharashiraa in hadda waxa weeyaan sakadad ka soo wareegtaba cilaaj baa ka furan kuwaasoo tayadooda iyo aynaan kala aqoon waxay kala tarayaan dabcan cilaajka waa diini ee waa la soo rogay ruuqa sharciya in la isku tabiibo waa shay saxa waana shay aad iyo aad u muhiima laakiin waxa weeyaan iyaga qudhadoodu dee waxa loo baahan yahay in la eego fayadhowrkooda iyo sida ay kala yihiin iyo waxa meesha lagu qabto run ahaantii barnaamijkeena maanta aynu kaga hadlayna maskaxdu iyo xanuunada maskaxda ka dhaca waxa weeyaan kii iigu yaabka badnaa intaan dalka joogay amba aan imika barnaamijkan aanu waday inaan arko hooyo la daalaa dhacaysa afar inan oo shabaaba oo min 30 jir ilaa 40 jir isugu jira oo afartuba ay maskaxda ka xanuunsanayaan oona itaal u hayn adduun u hayn anfaaci u hayn aradbeel u hayn dawo u hayn ilaahay mooyaane wax ogina aanay jirin afarta koonaba halkay joogto qusuur waaweyn ayaa ka xiga oo aad u goglan oo dhan kastaba waxu uga dhacay halkay degan tahayna xayawaanka xayawaan u liita iyo aydu kuma xirooto laakiin way dugsoon tahay halkay dani ku seexisaa inagoo qaada dhigi doona bal barnaamijkaas aad moodo baan waxaa iga yaabiyay barnaamijkan waxaa iga yaabiyay xaaladda dadka inuu ay ku jiraan iyo sida dadkan xariista uga dhamaatay ee aad moodo kuwa buka in lagu wiirsado oo ay markay dibadda u soo baxaan la dilayo la shiidayo la caayayo qofkiina ay noqonaysaa inuu kolka isagu haduu dee uu maryaha sii dhiganayo marka afarta koona laga qayliyo qaarkood waxay u baahnaayeen qalbi raxmad leh qaarkood waxay u baahnaayeen xabad kiniina oo dakaatirteennu u awoodo inay lagu tabaruco qaarkood waxay u baahnaayeen hooy ay fadhiistaan oo ay uga baahnaayeen sakooyinka ka baxa tijaarteenna iyo maalqabeenadeenna iyo dowladeenna
barnaamijka idinka ayaa markhaati u noqon doona wixii aan arkay, balse waxaan doonayaa in halkan idinkana ila wadaago nin aqoonyahana oo reer Canada ah oo la yidhaahdo mudane Anwar Sheekh Maxamed Cabdalle. Anwar Sheekh Maxamed Cabdalle waa nin reer Hargeysihii hore ah, kolley in badan oo magaca garanaysa amba waalidkii garanaysaana ay jirto. Anwar waa ninkii qurahaa ee aan filayo dhowr iyo labaatankaa sannadood ee dhulka lagu soo noqday isu xil saara inuu il naxariis la ku eego dad dhibaataysan amba maskaxda wax ka qaba, isagaana inoo sheegi doona. Bal studioka waxaan kusoo dhaweynayaa Anwar, oo aan jeclay horta isagu in faahfaahin naga siiyo noloshiisa iyo halkuu ku noolaa iyo xayatadiisa kaamilka. Waad mahadsantahay Amran, aad baan ugu faraxsanahay inaan caawid soo booqday studioga Sab TV. dhalinyaradan ka shaqeynaysa iyo dhammaan ciddii aasaastay iyo adigaba waan u mahadcelinayaa. Anigu waxaan ku dhashay Hargeysa, waxaan ka tegay waxaan tegay Canada high schoolkii, waxaan kaga baxay Toronto Dolmels College high school oran jiray. First degreegiina waxaan bartay filmmaker, waxaan ku sameeyey Vancouver. Waxaan noqday qofkii ugu horreeyay Soomaaliga intii dowladdii burburtay sameeya film Soomaaliyeed. Marka waxaa imika u yaalla filmkaasi library-ga Toronto baa lagu daawadaayo marka Soomaalida la doonayo in laga arko. Intii dambena dee TV kale oo Canada mid laga leeyahay mid Mareykan laga leeyahay labada baan ka shaqeeyey. Markan dambena Power Engineering baan noqday xagga Patrolka iyo waxa. Almuhim waan soo noqday alxamdulilah. wax badan oo aan ka sii sheekan karo nolosheeda uu jiro waa min Hargeysa. Aad baad mahadsantahay Anwar. Hargeysa waxaan filayaa kol haddaad waqtiga aad ka tagtay dagaalka hortiibaad ka tagtay Hargeysa siday waqtigaa hore ay ahayd maanta way ka baaxad weyn tahay. Dadkii waqtigaa ku noolaana maanta 10% or 20% maaha dadka ku nool maanta. Tabaalo badan iyo isbedel iyo horumar iyo qurux iyo dhibaatoba way soo mareen oo laakiin waxaa laga yaabaa inta aad qof waalan suuqa ku arkaysa amba qof naafo ah inaanay waqtigii aad yareedeed magaalada kacdeed joogtay aanay joogin. Sidaad u aragtay? waxaan u arkay in horta waruntaada waa la tirin jiray hebel iyo hebel baa loran jiray la yaqaan magacyadooda. Aniga horta inaan sheekadan dadkan xanuunsanaya dhimirka ka qaba wax aan infolof ku noqdo anuu ma ihi dhakhtar waniga hadda kuba sheegay. Laakiin waxaan arkay dadkiin waxa la ilaahday jira diyaarad baynu dumisay, diyaaradii baa nagaraacday waxaasaad maqlaysaa. Marka nimika dadku yara fiirsado waxaan dadkii baa dumay. Sababtu waxa weeyaan horta Ilaahay naguma keeno waxa uu ayaan dareenay aan arkay anigu qofka ama Hargeysaha noqota ama Soomaaliba jeneral ama Soomaali baa noqotee maskaxda wax ka qaba ama dhimirka Ilaahay ku keena inuu halka ugu ayaan dareen caalamka. Waxaan garan waayey dadkan xanuunsanaya dariiqada maraya haddaan xitaa inay hebel u gelin waa nin aan maskaxda wax ka qaba oo u baahan caawimo. Haddii xitaa nabad gelin wax maahatee waxaa dhacay qusooyin badan baa anigay soo marayo ayaan baan anigoo gaari fuushano nin oo socono saaxiib nahay ayaan baan arkay nin waalano maqaaxi hor taagan oo mid baa biyo ku shubay biyihii lagu faraxshay baa ku shubay gaadhigii baa kusoo booday maxaad ku shubtaan ku wadi aduu ninkii waan qabsanay wuxuu igu yidhi ma taqaan waalay mar hadduu waalay markaa waa okay in wixii la doono lagu sameeyo. waxaan tegi jiray halaya oo beeraan ku leenay eriyada meesha halaya la dhaa magaalada dad fiirsato dad badan oo maskaxda wax ka qabaa ka buuxa. waxaa dhacay nin baa noo yimaaday Siciid baa la dhaa dhowr qof baa noo meesha deeskaas sheegtay. Siciid markaa wuxuu gashay 22 shaar 22 surwaal waxaasuu gashay magaaladu way la qabsatay inuu iska giisa iska sito war maxaa loogu maydhi waayo ha ma ogla biyahan jeclayn bay dhahdeen. Siciid friend baa la noqday waa la sheekaystay. Siciid wuxuu iga ogolaaday inaan u maydho markii aan u maydhay timid ka ciray alxamdulilah wuxuu gaadhay markan imaaday inuu ku yidhaahdo Anwar ma joogaa markaas ku yidhaahay lamadi maay haddaa waxaa ka qabanaysaa meesha ku yidhaahay deen waxaadehaayo dadkiin waliga kuleba maba ku fikirayaan bada qofkan waa adigoo kale kugu dhacay waa walaalka waa abaha waa adeerka waa jaarkaagi qof dhiban ka curyaanka ah iyo ka dhigaal iyo ka indhaal iyo waxaas oo dhan way dhaamaan maskaxda Ilaahay marku wax ka yeelo waa markii ugu lidato deebkabidhwado nin baa yimi qaawan oo dariiq soo maraya meesha waa iska firnaa waa ayaan kale
dhagaxna gacanta ku sitaa waan ku dhaqaaqay. Waan igu arantay adiga kalaaba ka waal waxa sigi dabaleen waxaan ku meel xishooneyn marka sigu dhiyaa sakuudi meel xishooneyn ninkaagu weynay qaawan miyaad inaan dhalin miyaad inaan qabin maxaa kaas yaa wata dhagax xibus iyo hawl yar sii daayay goobal nukuntii wuxuu yidhi chaadsi qaybta dadka waalan iminka arintan ka fahmay qaybta shaqaysa qofku ninku maskaxda wax ka noqda waa tabalwada uun qayb kaloo shaqaysa xitaa hadduu gaajoonayo chaadsi sigaar ma qornaya dadna wuxuu igu chaadsi waxaan ku chaadsi maayo horta otoo qadiinsa markii uu qadadii cunay ansili bleedku xitaa cunay gaajada haysa qofka inta kor iyo eegay wuxuu yidhi abti waxaan ahay misra dhagax buura waadii ugaadeena horeeri saaqa wuxuu idi cida gala tahay anigoo dhagax buur joogay guur dambisii buu yidhi waxaan ku yidhi halkaasaad saxanaysa laban marayso ma maasha allah weyaan de may reer soomaaliyeed qolada doonaha noqday oo aan igu soo marin meeshaa ama reer jabuuti ha noqdaan aniga waa dadkayga dee anu waan joogareeya inala sheegsaehelba maleh waxa weeyaan naxariistu ayuunbuu kugula hadlayaa nin waalale ehelba maleh haddaba hadday garan lahaayeen xikmadda ku jirtaa waad yaabaysaan siciid baan wada qadinaynaa ayaan mogta siciid waa ninkaa xanuunsanayn kuu sheegayo markaas aan soo faraxshay aadna soo faraxlo waxay waayeen dadkani wax caadi ula hadlo unoo ka dhigayna qof caadiyeyn dhagax xumaa lagula rimeeda markuu qadadii la cunay wuxuu guyidhi aan warow aan ku dhihee markaa sheekadiisiibu gelaya dee xanuunkaad mogta waxbu jeysana waan siiyaa jaaniska markaa ilaahay wuxuu koonka ku ilaaliya bui maad garanaysa maya baan ku yidhi wuxuu ilaahay wuxuu ku ilaaliyaa koonkiisa sadaqada tijaarta iyo ducada faqorada bay guyidhi anigu maan garanayn oo ilaahay googi waanu waalanyahay buu yidhi markaasaan yidhi hay ducada maxaa tiri sadaqada tijaarta iyo ducada faqorada markaasaan yidhi su yidhi haa dee imikana bii guyidhi tijaartiina dee sadaqadii ma bixiso iska haystaan dee faqorada ducadooda iska haystaan bii guyidhi wallaahi isagiiba baladaadu guday aqligiisa ha tijaartiina sadaqadii way joojisay buu yidhi dee faqoradii ducaan lahaydna wa iska daayen waan yaaba waxaan fahmay inaan wax badan ka baran karo dadkani inay normal yihiin inay u baahan yihiin in cunto la siiyo in biyo la siiyo in la tegar habeena dhexdiya waxa dhacday markaa qabowga intuu jiray markaasa dhaxan tahay markaa anu taarget baan ka dhigtay waabay dhaafeen ba imika laakiin walaal waxa weye mushkilada anigay haysatay dee shalter umaan ahayn meel aan ku fiid gareeyo oo ama cunto ku siiyo amaan saxiiy maan lahayn marka waxaan ka hawlgalay tii waxaan la hadlay guddoomiyaha dhulbixinta ee degmada hargeysaha khaalid cabdicawad wuxuu utageysana maayarka dhul danguuda ay imika inayga siiyaan haleya waxaa jira markaa waxaan uga jeeda wax kale maaha meel looga sameeyo qolkaa shaltaro yimaadaan oo yimaadaan ama wax ka cunaan ama seexdaan habeenadii qabowgu dhacay hargeysa ma garanaysaa ayaan toddoba nin baan awday iskade deegaanka raggii halka iska joogay baan sheekaysanay markaasaa nin walba intuu yaro jaado cunay wuxuu leeyahy wallaahi ti dhaxantahay xal ka dhacday haddaad ogtay war xaal ma gariirteen waxaasaa la akriya anuna xaalay toole daylin uma gariirteen nin xanuunsanayo maskaxda wax ka qabo saas u socdaa wa garanaya new yorkisa dariiqa shiraaqlu maraa wallaahi toban jeer baan kusoo laabay waxaan ugu soo noqnoqonayay qofkan haddii loo socon laana ugila sheekadan dhex marta waxaa noqotay maqaaxiu galay shu halkan ku socda saasuu gariiraya hortaan kugu noqdaykuwii sidaasaan waxaan hoosta iska yidhi nin walba intay xaaskiisa qado iyo cashay u samaysa busa hoos ku ayuu imika weli kombalen garanaya uu leeyahy wallahi dhaxanta xabay dhacaysay laakiin waxaan ogeyn qaar ka liito oo maskaxdii ilaahay ka qaaday meel ay u socdaan meel ay u kacaan aan garanayn ninkii baan dii u socda baan dii usocda maqaaxiu la galay gurigii ma joogo waxaan doonaya jaaketka inaan ugu iibiyo nin meesha fadhiya jaaketu gashan yahay ayaan doonaya ugu iibiyo oo jaaketka ka qaato bal hadaba qof jaaket gashan sead uga qaadsa odoonaysa ninka waalan dumarku dhaa jaaketkaaga suu fiican yahy wallahi haa beri dhaweyd baan ibsado saan ku xagad ka ibsada suuqaal ka ibsado labaatan doolo war nin waxaan ku yidhi ninkalena siin lahaa jaaketkaas ma jaaketkaga ninka aduu ninkiisu fahano jaaketka uga iibiyey hanbay siiyaan waxaan ku yidhi inaad aniga caawa cashada ka bixinaye ninkii maqaaxida cashadii sii cashadii markii uu siiyey dee nin dee gaajoonay oo xanuunsanayo dee weyaan mogta ayaa iyu mid kalena inaad mid kelibaad siiyid mid labaad ninkii maqaaxida nin wanaagsan mu noqdo wuu ila qaybsaday markuu arkid miyaad garanaysa mayma garanaya baan ku yidhi ilahay hortii baan u siinaya haa
haddaba anu iska wax waxa isba meeg baan ugu simbal beer sunbal iska ah aduuna ma haysto oo loo maayo aan waruu taaj ee ma yidhi markii ku noolo maanta afar toban baa u dheela ka xiga casri ah halkan aan kaaga sheekeynay dhulkan aan ka qorayo waa true yeah waa true iyo dadka wadaladan intee maalintii reer Soomaaliland ku qadayaan inta jaad lagu cunaa inta la cunaa la xulaa kharash kareya waxaan idaan ugu aaymi dhawd roobku naga raagay een rayban soo siiyo qolal sheego waxaan ku hadii qof walba intuu baxo biritoolo qofka waa lag soo jeesta intuu meelo timaa ka xiiro oo cunto siiyo oo aydi baan ku yidhi bal aydi oo aan waxbaba meel biyo ka cabaan haysan kana caqli buu leeyahy booyad buu dalbaday kibla biyaha dadkaa laakiin looma haysto aygin ilaahay isaga ku eegayo abuuray waxaan ayn sumci biyaan dibdaha dhigno ilaahay guuga biyo weynu daayeen bal roobku nu daaya naxariis haadee marka waxaa jira walaal wallaahi waan inan baan iska yar daba socdo gabadh aan doon magacda sheegda oo business ku haysta new york isan ku yidhi walaal gabadhan waa xamsan sahay daadiga qoftu mare u maydhtay maya waxaan ahayd walaal maydhtay saamuntii waxmaasa adugu waan ku qanciyay waa u maydhi sideed yahay meel soo saas waxay gu tiri aan waro gabadhii aad loo keentay ma garanaysaa haa waxaa jira markii ay maydhtay ee ay nafistay ay jirtay walaal unsi noo shida dadkan waalidiiba waxaa kaga daran walaal darxumada darxumadaa kaga daran oo gaajada darxumadaa kaga daran aan waroodaa ku haystay lanan baa waxaa igu timi gabadh xanuunsanaysa oo aad maskaxda in badanna xaggaa joogta maskaxda laga jiro oo markaa maryihii iyo wixii wixba halkii iska dharkiis qaarkood inta iska tuurtay oo adoo surwaal yar waxay baxilantay laakiin markaad aragta aad naxaysoon dee soomaali mooday markay ii timid baa waxaan ku idhi ee waan naxay kolkii hore markii dambe waxaan de markaa arkay qof soomaaliya tahay ayaan qaaday oo aduu dhar baan siiyey markaan dharkii siiyey ayaa waxay igu tiri wallaahi inaan ilaawo waxay igu tiri iyo xinna iyo alaab iyo waxbaan siiyey waxbaan siiyey intay masarkii sidaa uxilata bay tiri hadda haddaan sidaan ku baxo wiilashii soomaaliyeed soo guursan maayaayaa kaa qurux badan baan ku ihi dadka inta gaadhay ay dadku soo gaadhsiinayaan baa ka badan dawaraantay qabaan iyo hadimaday qabaan iyo dhibaatada qabaan intay dadku xataa koorayaanay ku hadimaynayaanwaxaa la ii sheegay aan waro beri waxaa jiri jirtay de berigii hore waalida lama aqoono cudurka wax aad buu u yara waqtiyadii hore ee zamaan hore waqti hore ahaa ilaa calan qaadashadee waqtiyada marka waxaa la ii sheegay in nin dee rag dumarkiiyo way kala xishoon jireen sodoxda iyo ninka inanta ka qabaana aad bay kala xishoon jireen ninkar oo jaadka yaro cuni jiray baa qaado wuxuu ku yara wuxuu qaatay baa mureed sodohdii leeday mureedii kolkuu qaatay gacantu kaga dhacday ayuu jaad iyo wixii ku iibsaday aaduu sheekan uwafashisho waa lagu qabtay dema si uu uga baxaa ma jirto ma ogtahay wuxuu iska dhigay inuu washay sidbu haa markuu way outkiba waabay la tagtay ilaa intuu ka dhimanayay ninka u wala leanna way la jiidhay markii uu wax waalanu noqdayba waan arkay anugu life isagoo nool markii uu yidhi waan waalanahayba dee ciyaalkii baa daba dhigtay oo magaaladii baa dabayadhagaxa yaqaanaan iyo sida loo jiliyo sida loo hadimeeyo qaar baa jira guryaan ugu tagaan ugu amrinay waxba uma qabto reerahooda haya laakiin way ogolyihin min allaahi aniga ilaah uu sakhira de cidiyaha iyonka guraa maalinta jimcaa waan u maydhaa haa walaalaan waro waxa weeyaan 5 minutes nin baan kaaga sheekeynayaa wuxuu noogu yimi maqaaxi wuxuu istaashan dad bag buu bag dhabarka lagu qaato waraaqdii bal dhulka uu ka qaaday buu ku riday wuxuu leeyahay nin dhimanaya baa dardaarankiisa weeye bal hargeysoo dhan baa wada waraaqa miyuu qaad karaya wixii oo la kaca ku fayo oo uska gasaarin ad yaabsa meel maqaaxiya loogu yimi marka aniga dabaa dadkayga anu kuwaasaan u jeclaynaloftam wallaahi baadna markiiba ishi baan geliyay moogtay qaar meesha fadhiya waxay leeyihin wariya inaga kaxaysanay ninka waan la uray muxuu aba inaan meesha fadhiyaan kula aniga waa dhe maad yaro raacinaada markaas yuu yihi xaggeen ku raaca waxaan saacad keliya uun ilan gaadhiga haddaan wado ninkan qaado waa yaro dhibe haabi guri wiila qaatay ninka waxaan ku yidhi wariya dhig shandada u dhigay waxaan geynay timo jare timi baan kasoo jaray cidiyo bahal moodaan kasoo jaray waan usoo maydhnay dhar baan usoo xidhnay maqaaxidii baan waxaan kusoo celiyay within an hour one hour gudahood baan maqaaxida kusoo celiyay markaasaa kii maqaaxida haystay islaan meesha ka shaqaynsayay baan ku yidhi ninkan miyaa garansa eede meel baan ku arki jiray bay tiri wallaahi wuxuu igu jawaabaya ma taqaanaa waxaan kuhi halkaa fadhiso alqadiistay rasuulla marxaba walaal
مرحبا والله وحويا نتقنها هي 4 دقائق قيسها هي 4 دقائق قيسها بنادم ميك ديفرنس لكن هذين عقلين ورتنيك الهي وشرنين اما انك الهي وحل دوني كو ادوي هذا الشيء يعني ما انت هرجيسا ما بروح كل ما ملك كل نور وانك الهي جرسيني وار وار كو هلا قبل لا يعني كو هلا كو هلا نحريست كو سن هذين نعود هذا شنو ادي اد هدي إن يركدب كل واحد فينا دين عفر سمدا إني نودي أرتاح واحد فيلا يو مقالا فيلا إنه عيد البكر نحن دون أو ضمير له والله برتمها كيسا استيت هاوس كات قرانا يسو إدم والبق صورة كحكت يا في اللوين كقرقرة بدن يهود الله ذك حجان لحدودا قيس كنول وطبع ليسن واحد لا تشوقنا هو يو إن حالة هذا كشرتة أفر إننا أي كحنو سنيان نلاش هذا ركتنا إن كنول بل إياه ده أيان كل كهر ويدينا يا مقع هوي شك آمنة هوي آمنة أيه آمنة علم عبدي أيان أحي هو إياه ده إسكا إتال كدرم بان أحي إنما ده ويقع حنو سنة أيان تدبا إياه طبان سنو أيه والله أيان مرم سينان أفر ويان أفر وي ها مركا هو يا إلهي موي وحي أغي مجرو daday kala jiraan ragaas intee wada dadas mid waa rag waaweyn qaar waxa weeyaan mid halkan ku jira 7 iyo 30 weeyaan intaaba miy xanuunsanayay mise waa yana 7 iyo 10 kaas aanu xanuunsanayay iyagu caafimaad qabay iyagu caafimaad qabay booska yar soo digay waa laga dhaxkay way iska wada daba dhacay marka hadii Ilaahay ku roon yahay dadbaatadan haysa Ilaahay uun baan og iya muslimiin taddeenno timada marka Ilaahay ku rooyay inamada xaaladoodu sidoo kale xaaladoodu waxay tahay way isku cudur way isku cudur ha way isku cudur xaaladoodu waxba waxad maskaxda weeyaan ciraash wixii geeyay ma hayo haddii la ku rooyay wixii dabiiba ma hayo haddii Ilaahay ku rooyay wax wixii siiya ma hayo italkayga san ka dhixooya waan gartay ha italkayga ayaan hooyo ka dhixoya dawada dhaqtarka way igu soo daayeen marka hadal ku rin waan geeyay waxan daba balan balaba waan geeyay hadaan geeyay markiba way igu soo daayeen haday igu soo daayeen hooyo daba halkaas ay madaxayga ayay ku eegtaan suuqay galaan garabada iyo xashiishkay gurtaan waxan waxan ku xareeyaa waan waay waxan ku xidha waan waay wax iraashii geeyay waan waay hadee la ku rooyay waxan siiyo dhadhamadoodi baba igu daran dawadi hadii waxaan heli lahaa aan waxba ma heli dawada hadaan ay caawa cunin aroorta inta dareeraan bay dadka leeynay aniga xitaa ay ka bilaabaan ma garatay marka hooyo xaaladda iyadu aad bay u adag tahay dibaatada aad bay noogu adagtay ilaahay uu pamparya wax kale caafimaad qabo oo kulka kale habliyeen ma kale reerka inta sagal ma jiraan wax jira waxaan waxba haysanino iyaga laftigooda kuwa niman ka xanuunsadaan way jiraan laakiin waxa igu taraan ma jirto iyagii bala ma garatay laakiin intan oo de ku xareysan ayay igu dhaamaan ma garatay italkeed u leedahay 4 nin oo xanuunsanaya adigoo italkaale anigoo asagoo xanuunsanaya anigu waan xanuunsanaya laftigaygu de kolkay bukaanana waa buka kolkay dhibaatooda waa la shiida haddii la ku rooyay kolkay baxaan shiidka loo gurta waa la dilaa ha waa la dilaa waa la shiida haddii la ku ri xashiishkay gurtaan wax aliyo wax dhibaato nooga dhiman ma jiro wax dhibaato noqob waxna gargaarana ma hayno wax dawlad iyo tijaar iyo xukuumad iyo culamaa u diin iyo cid Ilaahay halka idinka soo booqato xaalada xaaladiina ka warhayso Ilaahay ina ma jirto Ilaahay ahayn ma jirto marka sidaasan hooyo dhulka ugu nabanahay saasan dhibaatada u qabna Ilaahay baan u qabna marka hooyo cidna ogi ma jirto dawlad iyo shiic midna anigu ma taagnaan karo haddii la ku rooyay awood baan lahayn sidaasan haya de waa ka inamadii miyey wada joogaan iman ko kale dadaha masoo ha laakiin mid halkan ku jira u jooga ba hadda hay halkan ay jiifta kan soo bixiya mid jiifoos ugu yimaa marka way wada jiifaan hay hadhow to kolkay garabada iyo xashishki doonanayaan bay baxaya nolosheyda intaan ifka ku noolaa
مان نولال عين كاسا ما ان ارق وحاسا ايقا يابيو ايقا يابيي سيدا آن كوو هاري راه كحيقان آن واركود او قدبنين مار كان كون نقضان وحال ايشاق اسكا دا ايقا بودي ولو عشي سوغو ميدا يالي دانا تخمانا ماشال دادكا دوميبان كولي لها دادكا هنو سوغ عليو وحوي دمير كمارك ذا يدين تين واحد الفتر نكس لوركا قول لك وحجة دقاتو حارك يوم مشرتو أقل دي واوين أنا وين نقدر أنا وراو ميستريو دوا قاعد دون وابا كسي وما تشوسو والله ها دير كان وين لسكو حليا دير كي وين أنا وحوي دقو شارك شارك كان مور هيا با بسارس دادك نورتو دادك إني ميانا هين معركة كسور العين ميانا إني هبل هبل وصومالي ومقع أقول لي قف بوهايو إلا هي أبورو قف كل شيء وما هو لا ميانا كقول عيك رنا ذيها ما يقول عيسى وين نوت بحب يقول عيد مقفى مركا يقوم وراقي ستان خوني وغرانتيو اللي يريدك وحاسس إنك ما حبنا نقول ما يسال ميلا إلى وامايا قف كي دونا بوحنا وكقول عيك راس سيف فضد بقول عيك راس تمركا بس ناس ما حدش لين ديبريشن كي مركا أمولان بقول كي أنت عصو كدعة إن مركا أمولان ديبريشن وهي وحلا جيا با فاشيو كو كلاتي إن كل كهرة دي يرد دي قرصنا أم بير عرصنا يدو كل كا مثلاً دي كل كا هاجم بسوق قادي علاقات كا يد ينن كو أحما أيا لجيا با قاركو دو كل وحلا جيا بالحاجة فهم لجيا نك رفير كو يحكي عودانه يد عقدة دي قبتي ده لا يصدق بتر وحويان وحكون عيسى وح ورور بابو أبو مايا تاس وحي أبا أنت وحيرو أنتي اللي دتشين لهم بدك ترتدي دوين يرسيان ده كقرب محاو بضم بابو لا بها بين السحلان بالكوري واللي يرسي حيو عن تن تول سيل سحيو ما تختاري ما أبا أنت ما نقول يرفس كسبة ما أنتي بعد ما أنكر لا إنه عن تو أما دولة ده نقطة ما بس نسمع نسكت كت ماده إنه الحل سكسره أو مقرن سالنا وحافظ واللي ما مالها وصل ما يصدق كلام حكمنا هدي أقربتو ماشي وحي يقول يابك بدنا بول يرو بول يرو يرو انت عليك ايام يدبا ميلكو حريسين يهي ري وحي تيري هو يد وحي يقول تيري سيقا ايا رياها ايا وضا بوبا حشيش حافظة وابكو برتن بيج بحلا تشتي يد يو تشبي او حشيش كبوح وراقها ايا قرابة وضا بوبا بي تيري يجي افرتاني نحن صنع افرتاني نحن صنع ايا waxay igu daran bay tiri mid baa ugu yara xoog weyn oo u yara caafimaad qaba kuwa kale waa ba tacbaan oo khalas xaaladum xaalayagu waa ba dhulka yaala kuwa samhay sameeyeen ka ugu xoog weyn markay ku kacdo ayuu iska kay tuuraba xal cunana aan wuxuu siiyay waxan siiyana aan waayo bay tiri wuxuu cunana aan waayo halka isaga waraaqaha waraaqaha cunana haddana ayamaana ba yara noodiin bay jiro inaan aan dhalay oo soo qaxday inaan aan dhalay caruur ay dhashay oo dadkii soo qaxaya ayaa caruurtoodu soo yara dad warsadeen oo maalmahan waxba qabay helaan bay tiri ay afka galgaliya caruur yar soo dawarsata caruurtii yar baa soo dawarsata oo dawarsadaas ayaa halka la cunaan kuma simaan bay tiri intay ku cunayaan gogosha meesha ay ka cunayaan waxay sarjooga ku kala boobaan waxay iga daran bay tiri hooyaan ahay markay halka ka baxaan ciyaalku u qaaday u qariyay waa kii laga xijaa haa waa laga xilo markaasaan waxay tiri daba carara markaan daba carara dadka kuwa kale oo ka caray aniga ugu soo noqday haddu doonaa inuu daafadeeyaa bay tiri horta walaal wax walba ka bilaama wacyi gelin wax la yiraahdo yanu wan garanay markaan halkan iskuul ka galay flower ki iskuul kaga beerumaan lacagta saagu soo xuqo jiray markaan soo dareerno waa inuu lama shigmi tiri arutiin in iskuulada digan saa miyana hayn in loo sheego in qofkan qof ibn aadan iyo dhagaxayn ku dhuftaan ay qalad tahay maya waxba yaable haa amaro debri hore waxad moodi jiray dadku yaani si aqli galabay u dhali jireen iminka allah u daayee waxad mooda inay sidii falastiin ay u dhalayaan oo fuqurada wax weyn sidii falastiin u dhalayaan oo meel walba wax buuxda caruur caruurtii maxay u baahan tahay tarbiyad diimeeday hooyadii suuqay fadhidaa tarbiyad diimeeday noloshi ma jirto noloshu way isbedeshay halkii hore awr hore aabo wali hooyo walba ay ku huursanaayeen وبد كود أيكو هرسناي دائما كم تشتري؟ أبي بتشتري مين بعيش كيو عقولي هرجسوك هذا يا موقت هاي دي والد كي تما كده يلعب كنسة مكابح الكيرو أنا ولا نبي بدي أيام بقى بعيش سكول كي بدي هاي لا بس من سكول كده كني وركا يركو سكول كي بدي بكل خلا هو يدين بكل بدي ساقع ساقع ها اللي هو لول بسود إن سكول كله كي هاي أوفيس كي سكول كله بدي يعني قر معلمين تيار كانوا كنسة دي وسكين جريد هاي مركز سيكو ده المحاي قر أيار كي جه قر هذا محان قر هذا وكلاس بي يو أحبال قود موكت مش كل كودك تا ها وحلا باي ما أنت بتشات كيس كده يبوت يو مغناشي لا إله ودور نقط
دیکاسم حکم کرنه این مهر این لش رگو قف کن دکه حمر کل فتن دمقانه اینو ادیرکی اینو ابتیی اینو بیسیم و یانه اینا لو حبیل کرن سکول دی لوگو دره سوما اساس کو هالکاس کس بلاما لکن اینو عیقلن تو حل دادورتا و اینو کردم نه عادی عادی و عیقلن تو حکمی دو قرن سین دت کن حنوسانه الو مرکز دش و اسکو تونه این حلقاش شگن ول الو عیقلن ما والله ما دورت سين دايركت بان انا ما هو هيك انت هيك انت لكن وي تابت با انا والله يا بنا دخترده ميل ددك كو خريسان يينو اي كسو قيل قيلنيان انا اوق ان تسوقيه تاغنا فديد اي وال والاني دي لهديمين ايو ايابا وخي ايغو ياب كبدنا قف لغري لبا لغري اسلامت وحي تيلي 17 سنه هلكا دغني باي تيرو وا اسك سو دول دخين دي مخي اسك سو دول دخي وايين ماركاي نولشي اي اركان نولشي كو ادكاتي حياتتي اي نوقتي وحي عنان وايين اي قاجودين اي حنوسدين ورتيده الهي باتيل عليه دتكن كو خيغا غوري وين دغن كلا خارين كلا كخيغا يا اما بزنس بانكا مو مدح حبتا سو دولولك ايدا ماركا 4 سال غدغيو ilaahay duu mu waayay subhanallah may wallahi ku lug baan shkarinay oo ku noocaas hadba wallahi hadii ilaahay garasiinin adoon haysta kuwa suu ka ayola waxa sa kaaga si daranan an warwayga yaabiye watanadeenu joogno ee aynu gaalada aragtay say dadka ugu naxariisan yaan iyo dadka waalmo say ugu naxariisay kuwa caaf yar yar say ugu naxariisay kuwa disable ka sida u salaaxayaan u dhunukanayaan iyo kuwa autism ka qaba iyo waadiga arkay waxa ba sa kaaga si daran أنت هذا صوحة ده مال أنت لقوا قبة وحشيش كل الرعية ما دركت. ماي. صار ما دركت. فود بانك باشرة. مالك كله ده حافظ والبلو سمية باشرة ده كله لقيه وحقيقة يا بيي. بقول الله كان هو ده لو وين العكتي ما جرى ده أردم كل عضي. وحنا يككف دومين. ما ده كم ساكين تاء. مالا يا ريال سمية أو ده كويو هاو سوكرو هل كان أنت ده كعنانه فقراء ده دونته صدقات هيدو نقدام بيجرن وين. أنور هالكال جاية بعشا. ميادي بيونور رسالة كبيرة. جافدي كل ذان. جافدي كل ذانو. أرتمر كلها هو جرنسين يوم بطل جرن كرتا. هاي. كوري. لكن إلى هو حلاها. مركا آخر لا تقو. ذات كلا وضع حسابيو. حساب لما تو عذاب الجني وحش الجني لما تو. وحلايا وح يقوله. يا. وح هذكي كوالن تيكير جري. هاي. يا. سبحان الله. كوالنكي وحتري أي إلهي كذا إلهي وانا جاوح كقوله. وفان حس لهين. ها. ما قرأت. ورابها كقولنا ناسها بلط. هذا ناسها بلط تكتو. من البيت تبتدي واسكن نوع من الشين وندي واحد كصور روني وواحد ضيع بصو. هاي. وواحد قف كهذا مش طرق صو وحتري ناسها بلط. قبل أردي سنة تبغى قال موكتي. هاي. وشربت دبور. ناسها بلط هذا مشان تيم بلوش يا غاي تلو محاك يصير أشياء. يا هاي دي واحد وين أما علم ذو قرآن هكوا خردو. أرتوا حنا نقصو بتي وحنا نجرين أول لهن شنو؟ أيام هي هنمي إنه سس بمك قالوا مين أنا أقول فلنا إنهم بعد عضي مثلا وأنا معاك لو عمرك كم بقلي بده ولا شيء أردي سات منو كواك العض عود بلا مسير شو يعني نكر إنه مركن استغني الواحد جاي إنه هودي ثلاث مادي بده ما قدر ها مرك ولا الواحد صل واحد بعينه أمد ولد ده نقطة أمر علوم ده نقطة يعني كهول قران وحنا واحد يقول لي تشارتو وردت كنا العكس كسم السن والبلوح كلو لأن كره ما تشري ذيك آخر ذي نقول لك سنتي دت كينا حنوصلنا يا اللي مركا قبا بالنيو اللي بقى عارب ريت ولين صوب حد ليك أنتو يستعجو أو رو يرقصي ويسليج أنتو أنتو على نيت مير قبطان مير قبطان مال والبا ما قالك مال والبا anywhere run anywhere ما قالك استا إيه وطل كلو مال كستا مال ولا سمر جبت واسد على سبتو يعني وما كلا أتكيسن لها ظروفها أدق دتكو دتك قاربا إير وتحق مليين ولا يا محول هواي إيه موادين مين؟ موادين ويانا وها كواس ما برتوك يوغل سوق اللي فوت ليه هذا كلا. وطولهم حاكوا لعي مركا. هذه بيسنس مانسك جرين وين؟ دم لحد إنه يقرأتوا يعني. ما لحد إنه يدك كان عن حس كي مانك على هاي نبوكا. أرقلا ملا. ها. قلما ملا. لا هي بيلي. إما كإنسان توصل كلام كل فرنسترز. أفرت أسأل كيف فريق جدا فت عني ولا. واحد يعني أركس إنه وش رأي كوتشرين؟ تيجي حيوان كا. قال كلا تشلون تا حيوان كا حتى كوتشرين. ورابع منا بده ورابع منا ورابع منا يا ناسار وقت كان جالس ويجان أنا جاي تشالنج كرين لفت ضد بدوت يسوي رابع منا إن الأرض يستوى نقط معين مركز تصير الأول على الحالة يورن ناسار وقت شو هو ورابع يرين وحصن صحيح ورابع يرين رك دقح تبني أجر هم بيتر رك دقح تبني أيه
إن هالك لوسم إن أصحاب لوت كان يقول ما يترجف إن لباس كريس ده عسكر اللي جوقره وايد ده كنتي صوب حم بيتكلم ولا حاجة هالك سنو حهلوس كل ورا به وبهالذي بيجين مركز ده كأري لا أدوي وقابتن هذي شر ويجا قرث ممكن توقف كنور ده إن الدولي دون قريب كقاضي تادي ده سوري قلت هاي اللي هو matter of order وين شنو كبولسكو لباس كريه هالك هالجو وده كاس صعدة هالك كسي صعدة ما تشين هالنقطة أنا ما قرنك العلم قاس لكن إن اللي قلت شو هالك كنترول لقيه يلا هذين مكان تقول واحد شيء فان هو البيت شيء فان ملب بورته هو استدعى نصابله والله ما أقول ما يجا سكور هاي سهر قسوة والله الميزة داونة يعني إماشن هالك أنا كل شيء غيّر وحينو ترتا لا 300 كيلومترز استاذ هوسكو بدان ممكن ما واكن كاركتين آه كودي هل مليون أوبول أي لقى سبي سمعت قرن تذكر قار برنامج خاص أبو بهاي رنتي وحويان وكحل ليري هاي سيدا أينو أرقنو أم بس سيدا أوي هاي لكن هلا وذا تشوغ وهلا قتشرو أو ها لا تشوغ إيه طبعا هلا قتشوغا يا هو كيرس هو يركز ما أنت ورسك هاي إنه والله أفك الباب كيس حدا دار وأنتو قال لي حدا ما أوجع هذا مر كان هذلا عندك كي قار أشي هاي ما أنت واسو مري عندك حلوسني أبا ها ما شاء الله واسو مري حوار راشينا بانو جايي نروح لعك قبل يبصر دي بين لاسي عشان يعفرتن دولار قبل يبصر دي بينو وانو دي بين الله بارك مر كان راشين كي شهر راشين يدر يحنو وانو جايي ده بتنا مر كي أن استلنت العك تودي بيه بده ده وابول اللي بول يرو هلك أكو قد عاية كي متقرأ كهلا كي بيني إسها أفرتها أفرت قروي وحويان و و و و وجوجلينه مركز يعني سيدا أقولين سبحان يوم ويان بين البشر بين آدم هلكم كتيرة ما أقولنا إيش ما مال بك واحد كتيرة نقفس بك كتيرة واحد كتيرة بول الميسكن لك كودي سيدا أقولين أز أنا يسوي بين آدم كان سيدو ماشان أقولين يعني كوا سيدا لو اسمه كل مع كاميرا ده نقول ويدي مال واحد صندق دير أو لباتشي في مركز صندق داير يدوانو كسوق عطني لكن لبا بول أو يرير يا بول كير أصلاً تكو ترتين ميس كان إلى اللي يجين كاميرا ديو هالكاسة كوكو العيان ما أركي سيد بمن مل عد كود ما نوب حيوان ما كان يكون فلين مشا مشا سكو حريد كل إل كوب صندوق سوا صندوق قد هذا ويا ها واسيد حريد ريال رال كو حريد بنتشري ويا قانانو وحويل عظيم كله هذا هب البوح كل عين سلسلة كو حلو أطمن طلبوا يالنا هنا لكن ورودي كان حلي مكي ورني بليرنا سيام الدوسية مركز مشرو وحاجة يا بي dadka khaasatan reer Soomaalila ya of pardon tee baa loo dhigay magaalada dhan baa guureysa haa wuxuu xiliin markuu hebel dhul suuqa asii og baa loo bixay laygu yiri gaari ayuu intii Allah raxma haa gaari ayuu asii waruusi magaalada kala isku qabsanaya haa lagu qabsanaya haa lagu qabsanaya haddii tan oo gawaadhidu wadooyinka qardajeexaysa gaajo dhinta laga yaba koowde marka uu buko uu liito dabxumaysay rafaatay iyo gaajoonayo wax loo xaleen waayay orod eeg dhaqtarka eeg meel kasta eeg meel kasta eeg waxa loo xaleen way kulkay nool yihiin anigu maan garan inaan al school kids with against school sign labeenno walaalaba ayuu jibaad dib galay abdirahmaan salaaban baalada salaaban xajay arday ku horso talooyin ma jirto abdirahmaan wuxuu ku dhintay argis markii soo galay salaaban wuxuu ku xilay gurigood oo niyo argis oo hooyadiina ay dhimatay walaashii waxba haysan taaqad weynu inta lag bu kasoo jeeda sidoo kale ugu xilinto dal jir baa yaa ku dhaxay saxarada howdi waxaan daba la yaabanahay ki wada ku soo galmayna waa nooca ki aan soo galmayna hadalkiisa bada cid eegi saban kuuri iyo cid magaran sax xareen isma jirto ah muslimna inta baan rag waliba badan koodo waa intii dramadii dagaalkii waxaas ay ku dhacday waxaan la siib daraa marka caafimaadka qabteen we love you ah markii ay ka dhamaateenna waxaan ugu walaal dagaal ma galin إن وابن كم قلنا وودنكا لكن واحد شعلك هالسنة جوه الرجل ولا يك حق دموي يستعمل ويا حق بولي ديك هسوي شيء مش صلاح ها لبعت سومري سما ها وحتى لو حبوا سوين كرين هاو حلا بيدا حتى نافو ينكي تقالت كسو نافو بي أمبا هذا قال ما يو أمبا قدرت به الله كلنت وداو حسوا قاري إنت نافو تاجري ودوينك ميري مران أنا هيسن ودوينك هيسن ودادا ميري مران أنا هيسن والله وانا حاول مركان أركو
بلاذا سرعة وتدا برتن كيدو جور جور تاس مركا مركا مرشسي كاسكول إنسان قالوا شنو اسمه هلا حقيت جيم الديس كاسكول ده إن مرش لقى قال اسمه هين قاعد يبات شيء داي أنا وعلم بوها وقالوا كتبهالي يفتوك صلا لا مزي بوليسي صلا سونو ليترنا هذي وحنا أو شيء أو شيء ريا أول ده حين مساع قالوا كك قاطب تمرح شيء ده ولا تمرح حيوان كشيء يعني ولي بويذهني ما أنا وروح يجي يابك بطنا يجي يابك بطنا وح يجي يابك بطنا وح أهاي وتدم بربرة أنا في الأيام الهرجي سبك فوي بويذ يو كل جاري وين بوها يبويذ مش وحيد دمير سيد كده قوش وفول أنا سك شيء ما رفيت ما أنا درتين كرموني ماي قبل أمريكا إلى كل كسر دا أشيء راي مري وحي محلها دمير تيرا أورك كسر أرنا لنا ألقى بفكة ليست إنا لله وإنا إليه راجعون معجزتي يقول يابك بطني يا وحسيني هاي سؤال شو مش تروح وي يا وحسيني ما والله وحنا قرن كريني بهلاها عنا ها بل نفكي بل وحي إلهي سبحانه وتعالى ما يدبك صار وحنور قار كي صار وصدا مركوغ مري أي هالكاس كتورتي دبيتان هالكاس وكلا استاكتي سيدي تعودي مركاس يصدا حقا نسو إيكسي كواس دات كبا بكوي سبحان الله يصير وي تاقناي دمان بدتك مسلمين تا dadka reer Soomaaliland dadka afka Soomaaliga ku hadla Soomaali oo dhan waxan ka codsanayaa aan ka bariyaa oo aan codsi gaaray aan dhawaaq dheer iyo ku gaaban ba ugu sheegaya haday tahay dawlad haday tahay tijaaro culimaa u diin muhsinin in xaaladda reerkan degdeg wax looga qabto waa shabaab waa dinka arkay xaaladda ku nool yihiin caafimaadkoodii uu kala dhiman yahay in waxaan dhamaan ba dadka muslimiinta ka baraya sida ugu dhaqsaa badan haday hayd jiraan haday umad jirto ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu u saxro sida ugu dhaqsaa badan nolosha nolol dhaanta oo ka wanaagsan aynu wada aragno oo aynu insha Allah mar kale tiyo taas sawirka ka qurux badan ba ka wanaagsan aynu ugu bedelo aynu ku aragno indhahaydin macallina waa hooyo kaligeeda afar nin oo islaaleeg oo xanuunsanaya oo jirkeediya bay ka haysa ilaahay waxaan uga bariyay igana caafimaad tareecana dhamaan dadka muxsiniinta waxaan uga bariyay inay muhaadadaal soo sameeyaan barnaamijkeena maanta kaga hadlaynay dadka maskaxda wax ka qaba ee xanuunsanaya dadka dhibaateysan dadka naafaysan dadka in loo naxariisto haday shicib tahay haday dawlad tahay haday ummad tahay haday dadkeena ay tahay haday tijaar tahay cid walo jinsiga Soomaaliyeed leh inay la isunaxo intaas aan ku soo gabagabeynayna dadka loo naxariisto ilaahay wuxuu yiri man la yarham la yurham برنامج كينيو انت قبقبك وحن ادي اتركن قوم هاد علنيا انور شيخ محمد عبد الله وبرنامج كان كنت ان فليا ان كبوغتين سدا تطوع نمدل وسوبر برتاغي دتك مساكين تاع الهي ابال جزائي كي سها حسنات كا وقدروا برنامج كن انت سكو دي انت كنت تبا كن نكون دونا ان شاء الله بعد رمضان هدي الله يراضو وحمد الله رمضان كريم مقدما والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته